dhufan waxaan ka hadlaynaa shaqaaqooyinkan ku soo biiray ee aan laynooga barin barihan dambe waxaan leenahay gobolka ah allah horsa inaga dul qaado waxa kaloon hambalyo u diraya qoladeeni dagaalkii bariga soo afjartay oo odayaasha ayda masuuldaanaan madaxa muqaar ahade waxa weeyaan aad baan ugu hambalyeynaynaa waxa kaloon leenahay magaaladu waxay ku nooshay waa nabadgelyo danteenu waxay ku jirtaana waa nabadgelyo waxa weeyaan inaan dhaysheynaa nabadgelyada iska daadinaana meesha kuma jirto waxaan u dhannahay oon ku tashanayna ma jiro waxaan leenahay qolada galbeedkana ilaahay haydin la qabtee soo afjaraan leenahay waxaana leenahay ciyaalkeenna ayaan lagu dulgoolaaftamin guryaheenna ayaan lagu dulgoolaaftamin maanta barwaaqo iyo nabadgelyaan ku jiraa nabadgelyada alle inoo adkeeyo waxaan leenahay alla soo afjaraan leenahay walaalhayaan intaasaan leenahay halkan waxaan su-aalka labar cafaan waxaa iskugu timiday muxuu ahaa in waxoogaa aan ka nidhaahno nabadgelyada gobolka waxaa baryahani dambe jirtay waxoogaa shaqaaqa ah oo sida horeba loo yidhi aanan muxuu ahaa innaga laynooga baranin waxa weeyaan shaqaaqadaas cidnaba ummadan ah gobolka ummadan ah danta guud ummadan ah danteenna ummadan ah waxa weeye waxa loo baahan yahay in muxuu ahaa si wada jir ah looga hortago waxna laysku muxuu ahaa gobolka sidii loo islaaxin lahaa ee muxuu ahaa nabadgelyadiisa loo ilaalin lahaa guud ahaan inaan muxuu ahaa aan ka wada midaysnaanno shaqaaqadaasi waxa weeye wax loo ballamay ma ahayn wax gadabuursi u ballamay oo muxuu ahaa aan ku doonna uu yidhi muxuu ahaa qori ma ahayn gadabuursi tabasho wuu sameeyey wuu lahaa waana la geeyey tabashadii tabashadaasina muxuu ahaa waxay ahayd tusilme ah oo nabadgelyaha in wax lagu doono ayay ahayd ma ahayn tu qori aan qaadanna ma ahayn guud ahaantu waxa weeye way noo wada dan nabadgelyada innagaa ku nool iyadu inaguma noola waxaan leeahay muxuu ahaa tolkay waxaan leenahay shaqaaqadaasi galbeedka in la soo afjaro oo muxuu ahaa si qurux badan loo soo afjaro yaan horta ku ducaynayna insha allahu tacaala walaalahayana aan leenahay sidaasi muxuu ahaa in ay muxuu ahaa u howlgalaan oo siday horeba ugu howlgalayeen ugu howlgalaan ayaan ka rajaynaynaa waxaa kaloo bogaadinaynaa shaqaaqadii xagga bariga sidii loo soo afjaray iyadana waan bogaadinaynaa oo muxuu ahaa waxaan leenahay aad iyo aad meesheedii baad dhigteen halkeegii baad dhigteen waanan idinku abalyeelinaa guud ahaan sidaasaan muxuu ahaa yaan iskugu nimidnaa halkan saaka habar cafaan aniguna anigoo ku hadlaya suldaan jaamac cabdillaahi cali ah oo ku hadlaya afka beelaha habar cafaan ii idmadeen inaan ku hadlo afka magaca beelaha habar cafaan kolley waxa weeye hadalka waa laiga wada aqli badan yahay uqaal badan oo iga aftaansan baa joogta uqaal badan oo iga aqli badan baa joogta idmashaa laakiin jirtay oo hadlayay idmaday inaan ku hadlo waxaan halkan ka caddaynaynaa beelaha habar cafaan horeba maxaafid ba wahaayeen maantana waa maxaafidkii uun waxbaysay u dubdhigayeen inay ka hadlaan oy ka hor dhacaan hay diidanaayeen waxay diidanaayeen inay dabaaldegaan waxaan jiray oon joogana dabaaldegaan bay diidanaayeen xaqiiqadu markay timid bay beelaha habar cafaan isku yimaadeen inay ka hadlaan wax magaydada ee ka socda gobolka kolley xuquuqdii la doonayay gobolka meel bay taallay qori in la qaato layskuma ogeyn qori in la qaato layskuma ogeyn war dagaal nin baa ku dhintay ee ninkuma dhasho waxaan leenahay beesha habar cafaan hay uga digaysaa dadka gacanka dagaalanka ah ee abkooda inay nabadgelyo wax ku xalinno oy ka soo hoydaan sida beesha barigu uga soo hoyatay alxamdulilahi rabbilcaalamiin hay uga soo hoyatay uga soo afjartay shaqaaqadii halkaa ka jirtay waxaan yaan ugu baaqaynaa taasaan ugu baaqaynaa haddaan nahay beelaha habar cafaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa mahadle mar labaad waxaan hambalyeynayaa beelaha habar cafaan annagoo duqaydii beelaha habar cafaan 12 reer ee beelood u dhan waxaa jirtay baryahan oo shirkiga jiraay daaran yahay
waxa jirtay bariyahan waxaan gobolka looga baran oo ka socday waxaan loo dhawnayn oo tashi lahayn oo aan lahayn muxuu ahaa talagal aan lahayn oo kooxo gaari ay bilaabeen ayaa bariyahan jirtay dadkana waxaa la moodaa in markaa wixii dhaqaaqay laga midaysan yahay horta waxaan u caddaynaynaa somaliland iyo degaankeyga iyo dowladdeeda waxaan u caddaynaynaa haddaan nahay beelaha habar cafaan inaadnaan ka mid ahayn hadda baritaay hadday galbeed tahay inaadnaan ka mid ahayn baan horta caddaynaynaa inaadnaan ogolayn baan caddaynaynaa in muxuu ahaa nabadda iyo wanaaggaan haysanno aan iska daadinna inaanaan ogolayn baan caddaynaynaa waxaan ka soo horjeednaa cidda xumaynaysa nabadda cidda xumaynaysa jiritaanka reernimada ee gadabursi waan ka soo horjeednaa waxaan leenahay walaalaha iyaga ku jira hawsha ee nabadooda ku jiraan ee odagooda ku jiro inay si fiican u nabadgelyaha ugu soo afjaraan dalka waxaa ka mas-uula dowladda dowladdaa mas-uul ka ah waxaan leenahay wixii nabadgelyaa dowladdu tallaabadeeda ha qaadato dowladdu tallaabadeeda ha qaadato dowladdu yaana baryin dadka hadday dadka barida dowladdu de dowladdu qorbayso waxaan leenahay wixii jiraha laga hortago waxaan aad iyo aad waxaan ballyeelaynaa qaranka soomaalilan ciidanka qaranka soomaalilan wixii tallaabo ee kaga habboonay qaataan maan soo dhoweynaynaa wixii annaga nagaga habboonayna ka leenahayna waan gelinaa insha allahu haddii ilaahay idhaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh